abari magribkii ayuu qofka qof shacaba lagu dilay bondada labaad ama Rio Uganda ama bondada Ancelotti sida loo yaqaano. Marka labadii qof ee wax ka dilka geystay ayagii baabuurkoodii baa lahayaa. Marka ciidamada ammaanka qeybta booliska Soomaaliyeed qeybta gobolka Banaadir ayaa la wareegtay. Marka dadkaas waa lahayaa waya gudoomiyey dilka iyo sida uu dhaca faafaniga si raasay baartanka hay'adaha ku shaqada leh ayuu kasoo bixi doonaa. Laakiin anaga waxaan xaqiiqdii karnaa oo kaliya inay tahay in qofkaasi oo dhintay dadkii dilana la qabtay ayagay hukoodii iyo baabuurkii wateen. Qofka la dilay ma qof rayid ahba ma la yaqaan? Ilaa hadda qofka qof shacab uu ahay sida uu muuqatay ayuu hub ma wadan. Laakiin qofka waxaa cad inuu yani ama soo cadaanayso inuu qof caadi yahay oo shacab ah. Waa dadka wax dilay iga waran waa taysan gaariyi wateen hubkoodii waad qabateen dad noocee wey waadi waa dalinyaro dad dalinyaro waay oo yar yara. Marka kiiska baaritaankoodana iyo sidii yihiin iyo waxay noqon doonaan waa soo bixi doontaa markii baarista lagu sameeyo. Marka waxa dhanka saydaha ku shaqada lahaa ayaa laga soo jawaabta insha Allah. Waa warar ee heshay idaacadda kulmiye waxay sheegayaan in ragga ay qabateen ee wax dilay ay yihiin ciidan ka tirsan dawladda gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Wax war ma ka haysa? Ruuxa anaga yaana ka hordhicin baaritaanka la sameyn doono. Wax walba iska soo dhici doonta ha inaan ku dhaho haddii wax ay sameynaysaa male. Laakiin sida saxda baaritaanka markii la sameeyo qof la qabto isla markii la qabtay lama dhigi karo meel hebelo ku tirsan ama meel hebelo ku tirsan laguma degdegi karo. Marka qofku wax walba noqon karaa dirisna hadda kulli waa si oo la rabaa loo soo libsi karaa. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa in baaritaanka lagu qanco oo baaritaankaas markii uu soo baxo tuunkaas mida gala. Marka gudoomiye wax tuuna ma qabtaan idinkoo noocaas inay yihiin? Ruuxanti tuun wuu jiraa laakiin sida uu sheegaysid maahan dhanka anaga wax noogula sheegay ama sida aan information ku helna. Laakiin baaritaanka hal isugu asagaana insha Allah rajaynaynaa inuu soo baxo. Waaye markaa qabateen maxay idiin sheegeen raggan? Waa CID u gudbinayseen waad macaamisheen? Ruuxanti ciidanka markii ay qabteen wixii oo wara waa la wada xogta waa laga qaaday. Wixii la wareystan waxay noqon doontaa waxa xafiisyada dowladeed lagu macaamilo intay kasoo bixi doonto baaritaankeeda dhamaystira. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhowaan ay arrimahaas soo gabagabow doonaan sida ama maamaha qaadato ama maalinha qaadato waqti uun inay soo gabagabo. Dadkaas waxay yihiin iyo waxay siday wax u damacsanaya waxaa soo dhan inay soo bixi doonto insha Allah. Waaye mudane gudoomiye qofka dhintay ee la dilay idaacaddu waxay helaysaa inuu ahaa qof la shaqeeya baabuurta ee kashbooga loo yaqaano ma dhaba? Macluumaadkaas waa haynaa sidaasay noogula sheegay sidaas oo ku helna warkaas. Waya en howlgalkan aad ku soo qabateen raggan wax dilay muddadii uu socday wax dhibaato ah u dhacay? Maya waxa kale ma dhicin sidaas nabadgelyadu okay ahayd.